waxay dhista diiwaanka waxaan maanta ka hadli doonaa hubinta dokumentiyada saxnaantooda iyo hubinta waa maxay muhiimadda in ay u tahay in la hubiyo dokumentiyada dokumentiyada in la hubiyo waxay muhiimad u tahay inay ilaaliso nidaamka waxay kaloo muhiim u tahay inay ka hortagto khaladaadka dhici doono waxay xaqiijisaa hufnaanta sharciyada waa muhiim in dokumentiyada inay saxan yihiin la hubiyo waxaan kaloo ka hadli doonaa anagoo faahfaahin doono inta lagu jiro dib u eegista diiwaanka oo loo yaqaano rag review ururinta iyo barashada dokumentiyada waa ka hadli doonaa waa maxay dokumentiyada la aruurinayo iyo sida laisugu caadiyo ka warbixinta natiijooyinka maanta waa ka hadli doonaa heerarka tayada ayaan ka hadli doonaa marka anagoo usii gali doono tayada xeerarka ilaalinta diiwaanka wanaagsan ayaan ka hadli doonaa qalabka dib u eegista diiwaanadana waa ka hadli doonaa barnaamijyada kombyuterada ee dib u eegista dokumentiyada si saxan loogu hadlo loo helo waa ka hadli doonaa hagaha qalabka dib u eegista diiwaanadana waa ka hadli doonaa tilmaamaha isticmaalka qalabka si wax ku ool ah ama si fudud waa ka hadli doonaa qalabyada isticmaali waxaa la gudbinayaa xeerarka dhaqanka taasna waa ka hadli doonaa taageerida iyo kheyraadka aad u baahan doontid inta aad ku daba jirtid ama aad ku jirnatid barnaamijkana waa ka hadli doonaa sawirkan ugu jeedid wareega aqoonsiga tayada adiga oo fiirinaysid meesha laga bilaabayo ilaa meesha ku dhammaato xeerarka aqoonsiga iyo shuruudaha maanta waxaan si fiican ugu hadli doonaa aqoonsiyada tayada sare waxa uu u baahan yahay wax ka badan profile program iyo laba muuqaal oo video ah waa ka hadli doonaa sida aad meeshaan u jeedid barnaamijka meesha ka bilaabaysid meesha u socotid meesha ee u dhexeyso waxyaabaha lagaa rabo waxaasnan haddii aad su-aal qabtid waxaan qaali doonaa su-aalo wixii ah marka uu barnaamijka dhammaado oo loo yaqaano dib u eegista diiwaanka qaybtaani waxay muhiim u tahay barnaamijyada adeegsanaya inay ka gudbaan xeerarka aqoonsiga tayada dib u eegista diiwaanada waxaa lagu qabtaa CCA-da kadib haddii aad rabtid inaad hore usii socotid qaybtan zaid ayay ku anfaceysaa faahfaahinna waa ka bixin doonaa muuqaalyo video ana waa ku tusin doonaa waa tallaabo qasab ah goobaha bixiyaha adeegyada ECDP loo yaqaano hadda waxaan ka hadleynaa xeerka tayada xeerka tayadu waxay ahaayeen kuwa joogto ah aanan isbedelin weli isma bedelin joogto ayay ahaayeen waxay sii wadaan inay koobaan marka barnaamijkeena maanta qeybaha ugu wada hadleyno marki laga hadlo xeerarka tayada waa baritaanka qiimeynta socoto shakhsiyaadka manhajka hogaaminta waxbarida kahortaga joojinta iyo erayada xoojinta iyo taageerida qoyska kala guurka waxaas dhan waa ka hadli doonaa meeshaanna waxaan soo dhigi doonaa linki aad usii gudageli kartid haddii aad rabtid inaad fiirisid early achievers iyo shuruudaha 2022 marka aad rabtid inaad fiirisid waa maxay faa'iidooyinka dib u eegista diiwaanada faa'iidooyinka way badan yihiin intana waxaan kusoo koobnay saddex ka mid ah midka koowaad waxay faa'iidada weyn ku jirtaa soo bandhiga dhaqamada gaarka ah adiga oo fiirinayo dhaqanada gaarka ah dhinacaasi way kaa caawinaysaa waxyaabaha kamid ee faa'iidooyinka dib u eegista diiwaanada waxay bixisaa fursado lagu muujinayo dhaqamada la jaanqaadka iyo aragtida cusub taas qaybta way kugu caawinaysaa qaybta labaad ee kugu caabinaysa ama faa'iidooyinka ka mid ahna waxaa waaya saameynta wanaagsan waxay u ogolaataa barnaamijyada inay xooga saaraan dhaqamada sida wanaagsan u saameynayo caruurta waxay xog saarayaan waxyaabaha markay ardayda ama ciyaalka yar weynaadaan waxyaabaha dhaqamada caawinayo in ay ku baraarujiyaan ama ay kala gartaan ama ay ku caawiyaan caruurta ayay iyagana ku caawinaysaa qaybta saddexaad oo faa'iidooyinka ka mid ahna waxaa waaya hesho dhibco badan ayaa heli karta haddii aad barnaamijkan ku jirtid barnaamijyada waxay ku kooban yihiin ilaa 40 dhibcood oo dheeraad ah si loo gaaro heerarka aqoonsiga
tayada sare leh aniga oo ka faa'iideysanaya dhibco badan ayaa ku heli kartaa. Waxaa muhiim ah in aad wadahadal la yeelatid ama ku xirnaatid ama la hadashid tababarahaaga si aad u samaysid dib u eegista diiwaanka ama waxa loo yaqaano review, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa taageerada tababarka bilaashka ah. Tababar bilaash ayaa jiro, si aad u heshid tababarahaaga ayaa kugu caawinaya, wuxuu kuu sheegaya tababaraha sida iskugu diyaarin lahayd, sida aad u heli lahayd. Tababarahan, tababarayaashan waxay kugu caawinayaan inaad tababar heshid, tababarkana waa lacag la'aan, wax oo lacag ah oo lagaa tababarto. Waxay kaloo kaa caawinaysaa luqadaha badan, si aad ugu faa'iidaysatid luqadaha badan oo jiro, waxay ku wada xidhan yihiin karaan luqadooyin badan. Waxay kaloo kaa caawin karaan tababarahaaga markii aad wada hadal badan isla samaysid habka isku xidka kala duwan. Wuxuu kaloo ku tusin karaa dhinacyaha technology-da ah ama dhinacyada si aad kor ugu qaadid telefoonadaada, ama haddii uu jiro dhinac technology lagaa hadlinayo. Waxyaabahaasna waxaad ku heli kartaa ana waxaan muhiim ah in aad la xidhiidhid tababarahaaga ama aad ku xirnaatid. Waxaan zaid kugu talinaynaa ama aan kugu bogaadinaynaa in aad la xiriirtid tababarahaaga, dib u eegis u samaysid qalabyada cusub ama technology-da ama dhinaca portal-ka cusub haddii uu soo baxay, hagaha documentiyadaada, documentiyada inaad isku aadisatid ama dib u eegis aad ku samaysid si aad ogaatid haddii ay wax iska bedeleen. Waxaa kale inta oo kula talin laheen warbixin la abuuray in aad samaysid warbixin ku saabsan meesha aad hadda joogtid, meesha aad u socotid, iyo meesha aad gaari joogtid. Halahaasna waxaa kaala talin karo tababarahaaga si aad tababaraha ula xiriirto haddii aadan tababare haysaninna, intaan noo sheegtid si aan kugu caawino sida aad ku heli lahayd ama meesha laga heli karo. Wuxuu ka hadlayaa maxaa laga rabaa as a provider, aniga oo maxaa laga rabaa inaan soo gudbiyo ama aan soo submit gareeyo. Meeshaan waxaa ku xusan in lagaa rabo waxyaabo badan. Midka koowaad, waxaa lagaaga baahan yahay siyaasada barnaamijka ama buugga gacanta policy-ga loo yaqaano, kaas ayaa lagaaga baahan yahay inaad soo gudbiso. Waxaa la dhahaa buug gacmeedka shaqaalaha iyo ama buugga gacmeedka shirkadda, heerarka iyo shuruudaha ku leh dib u eegista siyaasadda. Taas waa lagaa rabaa dhinaca policy-ga. Waxaa kaloo lagaa rabaa barashada barnaamijka, soo gudbi dokumenti kala duwan oo laga helo hagaha qalabka dib u eegista. Marka taasna waa lagaaga baahan yahay haddii aad soo gudbin kartid, taas waa muhiim. Midda saddexaad, waxaa lagaaga baahan yahay platform oo soo gudbinta dhammaan dokumentiyada waa in lagu soo gudbiyaa CCTV. Marka barnaamijka dokumentiyada, midda saddexaad waxay leedahay dokumentiyada lagaa rabo dhan waa inaad kusoo gudbisaa adiga oo isticmaalaya portal-ka oo CC. Ilaha soo gudbinta waxaa kaloo lagaa rabaa hagida qalabka dib u eegista diiwaanka, qalabka dib u eegista diiwaanka inaad soo gudbisid, sida dokumentiyaga iyo video badan ayaa jiro oo kutusinaya, haddana waa ku tusinaynaa. Xasuusin oo dhinacan aan leenahayna aad rabno inaan ku bogaadinin oo kaway, kadib waxaa geli doontaa CC sida aad u muujiso agabka CC-ga inaad gashid ama inaad waraaqooyinka ama dokumentiyada inaad kusoo gudbisid. Waxaa waaya CC waa email ahaan uma soo diri kartid, ina u soo gudbisa adigoo isticmaalaya CCI-ga. Taageerida iyo agabka dib u eegista diiwaanka waa inaad la xiriirtaa tababarahaagu. Tababarahaagu waa kheyraad qiimo leh oo kaa caawinayo inaad diyaar garowdo dib u eegista. Talaabada ugu horeysa lagaa rabo inaad qaadid waxaa waaye tababarahaaga aad la xiriirteen. Haddii aadan haysanin tababare, waa noo sheegi kartaa, waxaan ku tusin karnaa meesha aad ka heli kartid ama jidka loo maro si aad u heshid tababarahaaga. Kas tababarahaaga waa qofka keliya kuga caawinayo, jidka kuna sheegayo meesha aad aadaysid iyo jidka loo maro. Annagana waxaa kuga caawinaynaa haddii aadan haysanin tababaraha sida loo helo hagaha qalabka dib u eegista diiwaanka ama kan loo yaqaano record review. Hagaha qofka hagaha wuxuu noqonayaa qofka kugu caawiya macluumaadka, tayada dokumentiyada inaad isku aadaysatid, iyo heerarka shuruudaha kulli uu ku tusinayaa. Midka saddexaadna waxaa loo baahan yahay blueprint, mid cadaynayo blueprint. Blueprint wax la dhaho waa ilo waxtar ah
لسه يا عم دي بوجه بس على سيجا تو كان حكومه عادي على سيجا برنامج كاجي انك تعالي شت ماشي عمر علي جوتي كاجي بس يو سيدو هو يعني اوفر اول كما الله في يو وحقو جودي انا وحقو لا تجين كروت او مره حاجه سي سي اي كان بلاتفورم كاش وحوايا بلاتفورم كا او تكنولوجيا تن عاد كسو جنني سيت وحا لا غارا بدن برنامج كاجي تن عاد كسو سيت جرين كتد واي مره الله ما شو ادري كرو واي استعمالها سي سي اي كا تاوبر حاجة لو كا عابين كرا لكن تاجيرا دا حاجين كتب واي هدي اتاوبر حيسنين لو انو شاية كتا او اقوبة عابين كما سيدا او بي يو كوباد قلب كا دبو ايجستا ديوانا دا عمل لو يقانو راكب ريبيو قلب كا قرشين تا او لو يقانو ار ار تي وا قلب قرشين تا لو بطا لقالي وجيدة دا قرشين تا waxay ka caawinaysaa ka qaybgalayaasha inay qorsheeyaan heerarka tayada ee la dooranayo. Waxaa caddaynaya in la keeno heerarka aqoonsiga ee la filayo. Waxa ka caawin karo hagaha barnaamijka ama tababaraha haga haddii aanan tahaysanin tababarane, waa noo sheegi kartaa waa kugu caawinaynaa si aan أمان إيا لباد نخشدين تا ديبو إيجيستا ديبان نادا وامي حي كجيدو ديبو إيجيستا ديبان كا قرال كا وا دكمنتي قيرات لوغو تلاقا لإن لغو بيو قاب اسميد كا ماركا لك حين آيو لقا مادا حد جيرو يو يولل كا مستقبل كا سو برن وكا عابين آيا إن آد في ريسيد لقا مادا حد جيرو وحيابا ها جوك ديگا آهد ودين يو جوك ديگا أو سو شعلو ay oo dhinaca mustaqbalka ee labada ayuu isku eegayaa maanta ama beri ayuu isku eegayaa soo waa muhiim waa dokumenti loo baahan yahay in aad soo submit gareysid oo barnaamijka aad ka hadlayo maantada lagu jiro iyo berita soo socota oo loo yaqaano mustaqbalka hagaajin aragtidaada iyo himiladaada soo qaybta labaad waxaa loo baahan yahay in aad sheegid aragtidaada waxa ay hadda tahay iyo barnaamijka hamigaaga wuxuu yahay waxa aad barita sidee u ekaadaan taasna waa lagaaga baahan yahay waxay kaa caawinayaan barnaamijta abuurida iyo policy in loo sameeyo barnaamijkaaga qaybtasna waa loo baahan yahay iyadoo ku aadan maanta aragtidaada waxay tahay ama barito himiladaada waxay tahay dhinaca goolkaaga ku aadisan qaybtaasna waa loo baahan yahay su-aalo hagaha ahne waa qaadi doonaa markuu dambeyso dhinacaas barnaamijkaas waxaa loo yaqaanaa blueprintska inay haysatid waayo blueprintska wuxuu ka hadlayaa barnaamijkaaga markii la fiiriyo maanta marxaladu ku jiro berito marxaladu gali doono iyo mustaqbalka soo socdo soo wixii dhan ayuu isku eegayaa marka waxaabaa blueprintka ayaa loo yaqaanaa taasna waa loo baahan yahay hadda waxaan eegaynaa ama aan ka hadlaynaa qoralka loo yaqaano cc ayga oo nahdati aan ka hadalno loo baahan yahay in aad dokumentiyadaada dhan soo gudbisid meeshaan waaye qoralka sagal ayaa maanta nala joogto iyadana way ka hadli doontaa anigana waxyaaba oo overview la dhaho ayaan galaa oo aan ka hadli doonaa meeshaan iyo liiska manhajka ayaa loo baahan yahay inaad soo gudbisid qalabka lasku toosinayo qiimeynta oo loo yaqaano wickets waa loo baahan yahay qalabka dib u eegista diiwaanada early achieverska hagaha qalabka dib u eegista diiwaanada qorsha howleedka ka qaybgalka qoyska waa meesha waa looga baahan yahay diiwaanada hogaaminta tilmaamaha CCA-ga ee dib u eegista diiwaanada liiska hubinta ee dib u eegista dib u eegistana waxaan ka wadnaa ratiga reviewga barnaamijkeedana maanta wuxuu ku saabsan yahay ratiga marka haddii aad haysatid CCE-ga CCI-ga link visa waa wax wanaagsan oo aad gali kartaa familiar ayaa kutaa haddii aadan haysanin aadan ogeyn wuxuu yahay ne barnaamij markuu dhamaado waa ka hadli doonaa linkigana waa kusiin doonaa waxaan ka hadlaynaa sida tababarayaasha ay u taageeraan bixiyaasha hadaabidan waxaan dhahaynay tababare ina aadid waaye inaad tababarahaaga raadisid waaye inaad la sheekaysatid waaye sidoo kuu caawiya waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha oo tababaraha oo kugu caawin karo soo tan ugu koowaad wuxuu kugu caawin karaa fahamka heerarka tayada wuxuu ku fahamsiin karaa waxa uu yahay fahamka heerarka tayada meelaha aad ka gaari kartid meesha aad xadidi wuxuu kugu caawinayaa inaad fahamtid heerada ee
كلها كانت صياده وكلها دول وفرنسيه وكلها دول اللي هم هاي جدكاسي او لعب وحا كوكو عارين كلها تاوبرها مركي ادمتك وحقوق الوقوع عارين كلها دوكيومنتيه الاربين تيسا دوكيومنتيه بدن ايا لقاها كباحن يا هاي او ترى بدن تاوبرها وكوكو عارين كلها ان هو سوق ادمتك وكوتسيو اما جدكاسي او كلها جان كابا سياده بحكي دوكيومنتيه لقاها كباحن وكل وكا عاوين ايا تاجير ايا دينا عاف السمدة مرار بغن ايا جرو تكنالجي او كيف نقوم كرو اما دينا عاسي ايا تفاهمي ويسيد مركا لوجو بدلو سي سي اي فورا الكاسي و فورا الكستو اسكادك نو مراحا نو وقع عاوين ايا نسي ايا جولي بس اسنين قشتين عجيد كاس ممكن حقيد قيرات كا وقع عاوين ايا وحيابا بطن اما اكد يبطن اكد فايل بسنك وعدو عان وانا تخيل لي يشرو دار لك على هيا يوكو عادنا يا وبيقول وكو نقن يا نقن كرات وماما يوكو نقن كرات وكو هاجو يشتك السيدة عاد وما تدا وحول الوقوف البعضا يعني لها ديرة سارا ايو وكتوشنا يا ايو حيابها لك على روح وحاسدا هدي أدوبة عانتا هاي وفسد كجاد كير أوير ايا قلي كتا وحادي كتا رادي توبره هيا سيادو نشي توبره هيا hadda waxaan gudagalayn isku xidka iyo helitaanka khayraadka khayraadka waxa waaye informationya badan aad heli kartid tababarahaaga inaad heshid waaye muhiimad ugu weyne haddii aadad haysanin tababare jidka tababarahaaga ku heli lahayd waa inaad gashaa haddii aad hesid barnaamijka hawlahada guguda inaad guda gashid ama aad ka faa'iidaysanin xidiidka bulshada taasina waa mid muhiim ah kala xida waxaad kala xiriiri kartaa email kaloo yaqaano cql@u.edu.edu eh waxaa kalento oo kugu gaadinaynaa ama aan kugu dhiinaa si aad u heshid ama ugu faa'iidaysatid platform kaloo yaqaano cci waxaan jeclaan lahayn inaad u xirnaatid si aad u fahamtid waxaa kalento oo kugu bogaadinaynaa xiriirkada early achievers website code inaad booqatid waa muhiim waxyaabo badan oo kheyraad ah ayaa ku jiro aad ka faa'iidaysan websaydyadaanbana hadda meeshaan kusoo xusay waa websaydyo badan aad oo aad iyo aad ku caawinayo aad ka faa'iidaysan kartid wixii su-aalna waxaan qaadaynaa marka